kula tuun aysan saaxiibayaal meel walba naga daawanaysaan kusoo dhawaada xogii ugu dambeeyay hadoo maxaa cusub madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaare xamse wali kama aysan quursanin inay dib u soo celiyaan madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam dadaalo dheeraada ayayna ku bixinahayaan sidii shirki fashilmay ee asbuucii ugu dambeeyay ba hadalhayntiisu ay taagnayd dib la iskugu keeni lahaa oo loo yagyeeli lahaa حسن الشيخ محمود ورقت عطسية أيو أدري حفيز كقرمة مدوبي إيه مقالة مقدشو جيمس وان بكو على على ما جيمس وانو دورشة ده هرانا ودن كذا إلى قبتي حلقي أنيق هرانا ذا وقرب تاقنا ودن كواد جوكتي أحمد مدوبي إلى قبو جيمس وان أيو عطك عطسدي إن أحمد مدوبي وقصة توك توقه أو مقالة مقدشو وديبكو سو أسو عريو maantu james swan magaalada kismaayo ka degay kulan bay wada qaateen ahmed madobe iyo james swan waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo xogaha hor dhice ka soo baxaya waa in lala wadaagi doonaa dhinaca kale to qorqor lafta gareen iyo cali guudlaawe waliid magaalada muqdisho gudaheeday ku sugan yihiin dhinacna ogama bixi kartaan baa la yidhi oo halkaas bay farfadhiyaan waxaa la yidhi xataa xarumihiin iyo waddankiin iyo deegaanadiini ما تجي كرتان أو ولي بدي بتوي وين قارقود دي جانا دو دا ما تجي كرتان با يدنا اللي جو يدو هل كاس بحبس أو جيران حسن شيخ محمد دوق حسن هذا كل بقى الباب بقراعية كل بقى الباب بقراعية وكل هذا دو لما سين تبيش عالم كحر هذا حالنا لا هذا جيمس سوون لا هذا خد تلفون كوكو علي سود الدجي نما كان انت يجوا عنك يسوع علي يدو ولي بكتر صدق جدها مجال هذا مقدشنا dibaato kale ayba u sii dheer toox dibaanadiiba mooshin ay wadaan oo leeyihiin xamsan ka taqallusayna oo celin la yahayba oo maanta ilaa iyo shalay ay hawshoodu taagantahay xildhibaanada doonaya inay xilkaba ka qaadaan xamse oo kala laabtaan waxa weeye kalsoonida ay kala laabtaan waynu dul istaagi doonaa xaaladii ugu adkayd iyo marxaladii ugu adkayd waqtigii ugu adkaa ayay xukuumadda xasan sheekh maxamuud maanta ku jirtaa waynu dul istaagi doonaa soo dhawaada muuqaalka laga saaray aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga aynu ku bilownay xasan sheekh maxamuud weli kama uusan quursanin horta shirkii madasha wada tashiga qaran inuu dib u furmo oo warmurtiyeed xun bulshada loo sheego la soo saaro ilaa waxay leeyihiin bal ninkii xamse haya xasanba wixii la dhihi lahaa bal shir waa kan waa socdo waa bilowday maxaa la dhihi ma abaa la isku diidaa la dhihi ma lagu kala tegey baa la dhihi ma waxbaa martiyeedda la soo saari wax allaale wax la soo saaro ayaa la garan laayahay markuu ninkii axmed madoobaha uu iskaga tegay shirkii oo socdo magaalada kismaayo uu ka degay weliba maalmuhu hakad ku jiro markaa maba soconine cali guudlaawo maqan oo jawaar ahdoo meelaha xuskii sanad guuradan ka qaybgeliyeeniyo waxba maba wax fiican oo hadda socdayba ma jirin si kastaba laakiin madaxdu way joogeen axmed madooba ka tegay markuu ka tegay duqi wuxuu noqday waxa weeye dhamaankii beesha waxa uu noqday inuu xoon laxdi laga riday unbay noqdeen wax lagu hadlana la garan waa xamse waa kii habeenkii gadab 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 soo yidhi intuu kasoo dhex lugeeyey meesha dhe qolka dhexdiisa intii rooga dheer loo dhigay halka kusoo lugeeyo soo istaagay oo afar daqiiqo hadlay yidhi shirkii madasha wada tashiga qaran weli wuu sii socdaa bulshadana waa lala wadaagi doonaa warmurtiyeedkiisa waxay madaxdu ku heshiiyaan waa la soo saari doonaa waan ceebtii ugu weynayd baa shirkaasi horta ka dhashay oo maanta haysata xukuumadda xasan sheekh maxamuud waan xasan iyo xamse wax kaloo laga hadla ma ahee ceebtii ugu weynayd bay shirkaa ka qaadeen xaggaa lala dhacay marka derbiyada mar waxaa lala hadlay waad ogsoonaydeenoo ganacsatada kenya lala hadlay waxaa lala hadlay siyaasiin kenyaana lala hadlay waxaa lala hadlay barta iyo ganacsato waaweyna soomaaliya oo kismaayo iyo muqdisho jooga lala hadlay waxaa la yidhi axmed madoobe naga gaara raggay iskugu dhawaayeen oo dhan buu xasan iyo waxa weye ninki lahay xamse ay khadka taleefanka kula xidhiidheen asbuucyadan waxa ugu daran ee ay ka seexan waayeen tegitaanka axmed madoobe iyo fashilka shirkaasi oo wax lagu hadla la garan laayay ayuu ahaa saddexda madaxweyne maamul goboleed ee kaleeto axmed madoobe marka laga reebo afartii halkaa ku shiraysay qoorqoor iyo lafta gareen iyo cali guudlaawe iyagu magaalada muqdisho weli ku sugan yihiin oo habixinaa la yidhi oo halkaasay ku sugan yihiin dadaalay marka weli ku bixinayaan xasan iyo xamse sidii axmed madoobe dib loogu soo celin lahaa kuwana magaalada muqdisho loogu hayn lahaa ayaa dadaallo lagu bixinahayay waa la dadaalay waa la waday waa la waday ugu dambayn xasan codsi buu u diray beesha waxaa weye qaramada midoobay iyo wakiilada xerada xalane ayuu codsi u diray xafiiska qaramada midoobay baa codsigii durba ka jawaabay ninkii ahaa james swan ayaa waxaa weye ka degay magaalada kismaayo axmed madoobe bal waan u tegey
وأنا أقول لك أن أنا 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 أحمد مدو وحي لا تشيبان سمين وركور دعين هرين وحي شاقيان إنو يولي جيمس سوانو أنو ميشن رقبا يقوها يرقبا يقدم بيه مسؤولين ومامو لسان داد باتشوغا رقا داد كاتشوغي يقولها وزير هذي يقو آنك يقاتان أنو دو أمريكان أنو هل قف بان هاي وانا اسكحان وصان هاي بريهان لا تشيبان سمين ياي أرضو اسكال لابا إنو يولي أيا لا شاقي لكن واحد كوكر فيين سيدي تدب لو وصو نقضو أو وليبا جيمس سوانو وتي تدب لو وصو نقضو شركة قو آنكي سنة أو عدايو madaxduna meel una ay markaas isku raacan ahmed madobana mowqifka inuu ka laabanayo lama filayo sababtoo ah dantiisa uu kuma jirtaba ilaa waxay moogtay markay dantiisa ku jirto ayaa la dhigi kara uu laaban ma laabanayo uu laaban waa ahmed cidna uma danayo shacabka la joogo uu danaynin siyaasinta la socotuun uu danaynin kuwa dawladda federaalku uu danaynin cidoo danaya ma jira ahmed madobe waligiina fursad ma bal daraynin fursad isaga gaar u ah oo danihiisa uu ka helayo ولكن أحمد مدوبة ما بلدرينين كما بلدرينين وجبهة روع الداء أو يقانا تاكتكا الصومالي يحالا هذا يقانوي مركا نيكا أحمد مدوبة يسو إنو بلدرين يحطا فرصدا أم لاي ماي سوطا فرصدا وحي يساق أسهل يسا إنو مركا لا يستاغو إسكو عانا شبو حتى ينقطة إن شرع للراعو أو وحوية أما تدولة للراعنا متكون نوكو سو نقون مهيو شرعي يتستور كجبالان وحوقة با إنو سنستاغي كرين oo isagu uusan istaag oo galayno marka uu istaagi karin ayuu qaba macnaheedu uusan marka isa soo shariici karin ayuu qaba oo dastuurka ay ku qoranto taamkiisa way ka dhamaatay ka dawladda federaalka iyo muddo koror intii hal sano la siiyay doorasho ay soo diyaarisay filla Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diyaariyayna kuma soo baxay iyadana way iska cadaay warkeeda oo iyadana warkeeda badaayo madaxtooyada qof ay wadato baah dhow imaani marka dhinac walba marka la eego Axmed Madobe wuxuu fursadiisu jaaniskiisa ka dhax arkaa inuu doorasho dadban isku caanashuba dastuur la eegaynin sharci jabin ah inuu ku soo baxo marka marna ma yeelayo waxa la dhobdhobayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaashiisa iyo mucaaradka kaleeti iyo hawlaha la doonayay waxa soo dhan marna ma eegayo shacabku ban eegaynin rabitaankooda iyo waxa ay rabaan iyo isbeddelka ay rabaan buubsan eegayno daneynaynin ba oo wixii ka hor imaado wuxuu qarxiyo wuxuu diliyo wuxuu laadu ka dhigayaa wuxuu xidhu ka dhigi iyo wuxuu tarxiilo أحمد مدوبة مركب واحد بدن لجمان في اليوم جيمس يسون هل كاسو كده جاي كلن كنا وين وذا قاتين لتشيان سامين بويري إن أو أحمد مدوبة ويل لتشيان صار سامينيا لتشيان ده واحد إنه كسر بحية كده والموقف كي وترهات بكون واقعي لما في لها يو حقا هذا ندي بقول لابا إنه حسن شيخ محمود إيه حمزة لا بدر المد دورة ما أنت عايزتها هدي أي أحمد مدوبة يش بلايات بن رعان رجن أي إسهيان أم بصابحي ليشنا gambar dheer baa la isku fadhiyaayo xasan wuxuu doonayaa iyo xukuumad xamse waxay doonayaan inay nimankan khiyaameeyaan iyaguna waxay doonayaan inay xasan iyo xamse khiyaameeyaan marka labada dhinacba gambar dheer baa la isku fadhiyaa kuwa xataa muqdisho joogo danahooda ay ku wataan waxyaabo kale ay ka wada hadleen danay ku wataan marka nimankan marka laba daran mid doora hada haysta filla Soomaali jooga xasan iyo xamse hadii ay doorasho dadba nimankan ku raacan ragana ku soo noqon ragan hadda ku soo noqdaana dagaal hadda kan ka balaaran bay wada galayaan hadhowna ninkay rabaan bay keensanayaan oo ku iyaga ka duwan bay keensanayaan oo ma soo noqonayaan oo tuur cad bay waliba kan lagu kala tagi oo nimankan soo laaban ma hayaan haddii ay tan ku adkaystaana dee dagaal ka sii adag baa la mariyo laba goolow hadana way isku caanashubayaan dhinac allaale dhinac iyagana u roon ma jiro waa xasan iyo xamse ila u roon ma jirto inta waxa u sii dheer nimankan maamul goboleedyadii baarlamaanka ka soo galayay bay kiciyeen mooshin baaba xamse ka yaalo oo la celcelin laayahay ba oo baarlamaanka la celcelin laayay oo doonaya inay xilka ka tuuraan xamse afka ay ciidda u daraan oo shalay waad og soo leeyeen mooshinkii inay gudoonku ay kala baajeen oo xildhibaanadii ay fasaxeen oo ay dhaheen maanta waxa way kulan lama qaban karo maanta sidaas la mid ah xildhibaanadii baaba intii ugu badnayd baaba warqad la dirayo le ninkan waxaan kala noqonaynaa kalsoonido xukuumadan waan kala dirayna xamse uu hoggaamiyo oo gabigeeda waa la kala diriba waa arrin kale iyadana culays ku oo filla Soomaaliya haysato xalinteeda
أي يجنا كوكا ذيهن أو تبت سيدا يروح لين لهين وباتين لهين أي وياهم بكش قين يروح أو أي كري لهين ولا يذكر توكو سكر دوي سكر سبا مركا مركا ليهو مرحلة ده أي كتيران مانتا ومرحلة دي وجوه ما يتقبل أي مانتا كتيران مرحلة دي وقت كده الحكومة ده أي كشو أي مانتا كتيران إلى مانتا أورور ملك معمول قبل ذي ذيك عنكم هيان شعب تاجروا أي تاجر يجي عنكم هيان مجرو وحوي عيب يا فضيحات واتن مسوق ماسو كذيت للباب سراكين لين تطلين أيضا كي كرا فرفرت قبيالات قرون نهل ما أنت قرون أو ما أنت هدي حتى دعانو يسكت تجان ما أنت بريل وقى ما أنا يو مترو وابن حالة دي وقت كيد بيكو جران شركينا وحلا سأل الله علي وحلا صوص سارة بالقرن لا يهيبا وحلا صوص سارة بالقرن لا يهيبا وينو ايه قدونا قرامة دا بيدوبي جينيسيس وان وحو لصو اللابتو وهو شيخ حسن سيدا هو قب صومه لذا اللي ذا يبحينا يان فيلا صوماليا إيا وحا كسور وحاوي أسور تقلا مقالا دينا دماني دي كله وذاك دونا